aad iyo aad ayay ii farax gelisay. Waana dhiiri gelin weyn inaan helo abaalgudkan. Runtiina mararka qaarkood maba aanan filaynba. Gobolka Minnesota ayaa waxaa toddobaadkani abaalmarin sare lagu guddoonsiiyey dhakhtar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Maxamed oo muddo 22 sano ah ka shaqaynayay howlaha caafimaadka ee waddanka Mareykanka, sidoo kalena gacan ka geysanayay horumarinta caafimaadka ee dalkii hooyo ee Soomaaliya. Abaalmarintani ayaa waxaa sanadkii 2020 bixinaysa joornaalka Minneapolis St. Paul Business Journal ayaa waxaa loogu magac daray Healthcare Heroes oo Soomaali ahaan micnaheedu ay noqonayso geesiyaasha caafimaadka. Dhakhtarkani Soomaaliyeed ee lagu doonsiiyey shahaadada geesiyaasha caafimaadka ayaa waxa uu ka mid yahay shaqaalaha caafimaadka hospitaalka M Health Fairview ee hoostagta jaamacadda Minnesota oo dacalka ku haysa xaafadda Soomaalida ay ku badan yihiin ee Cedar, isagoona sidoo kale sheegay in hay-ad uu leeyahay ay qalab caafimaad ay geyn doonto dalkii hooyo ee Soomaaliya si looga maarmo caafimaadka ay dadka Soomaaliyeed u doonan jireen dalka dibadiisa. Aad iyo aad ayay ii farax gelisay. Waana dhiiri gelin weyn inaan helo abaalgudkan. Runtiina mararka qaarkood maba aanan filaynba in aan hawl intaa la eego baaxaddaas qabtay. Aad baanay ugu mahadsan yihiin dadkii bini'aadamka ee ii gartay aan abaalgudkan helo. Hawl karnimo shaqadayda oo aan sida ay tahay si ka badan baan u gudanayay, taas oo ka timi actually dhaqankeeni Soomaaliyeed ahaa war meesha ka muuqo ama ka maqno. Waxa kale oo ay ii siiyeen waxa aan aasaasay NGO ama non-profit organization, hay-ad caafimaadka ka caawinaysa dadkeeni Soomaaliyeed ee joogay waddankii ama ku noolaadeen Ethiopia ama Kenya ama Soomaaliya. Waxaan weli 4 sanood ugu dambeysay. Waqtigii aan waday ayaan haddana waxaa soo baxay gabadh Neeras Ahayd oo ay caawisay berigii aan ka soo qaxay Soomaaliya oo aan dhaawac ahaa aniga oo ku dhaawacmay dab guri dab ku dhacay 1999-kii markaan Kenya u soo qaxanay ee cusbitaal galay. Cusbitaalkii gabadh baa aad iyo aad ii dhaqaalaynaysay oo aad iyo aad ay caawisay Neersa. Gabadhii 3 sanoodood kadib si aan u raadinayay baan helay. Sheekada lafteeda waxay ka noqotay qayb abaalmarinta ah oo kale, sida abaalcelinta iyo dhiirigelin aniga iyo ummadda sheekadii gaadho oo kale si ay ugu sameeyaan. Imikana gabadhii qayb bay ka tahay organisationkayga ee kooxda Kenya. Waxa aan organisationkaygu rabaa inuu sameeyo 2 arrimood: in aanu geyno adeegii caafimaad oo ah aqoontii iyo tababarkii iyo trainingkii loo raadiyay dhakhaatiirteenii iyo shaqaalaheenii caafimaadka ee waddankii joogay, dalkeena u shaqeynayay, ama Ethiopia ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, ama Kenyaba ha joogeen. Adeegeena caafimaad markii ku xulina waxbarashadooda kacdo loo raadiyay qalab wanaagsan, dabadeedna aynu ka maarano shaqaal dadkeenii u aadayay dibadaha ee lacagta faraha badan ku qubaayay. Waxa kaliya inaga maqan iida waa qalabkii ama aqoontii. Aqoontii iyo qalabkiina meel walba waa yaallaan. Organisationkayga waxa uu markaa ka shaqeynayaa hagaajintii, sida aynu u heli lahayn aqoontii dibadda, ama dadkeenii Soomaaliyeed oo waxbartay waddanka ugu noqon lahaayeen, ama dad kale oo dibadaha inu jaamacadihii dibadda iyo cusbitaalada dibadda ku xidhno, cusbitaalada iyo jaamacadihiin gudaha, si aqoonteena u korto, dhakhaatiirteena ay u hesho tababar fara badan, dadkeeniina ay u helaan daryeel caafimaad. Ugu dambeyntii, dhakhtarkani Soomaaliyeed ayaa shahaadada geesiyaasha caafimaadka ku mutaystay dadaalkiisa iyo wax u qabashada bulshada uu la nool yahay isku xirka caafimaadka dalkii hooyo iyo dalka Mareykanka. Abdiraxmaan Atore, Nairobi. Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runtin News channel on YouTube, Facebook, and Twitter.